سنتر حسين الشيخ محمود هو أقل كسرية كترسن والله عزيزي دلسن أي دولدة حكومة كل ليلي إن أي ملكة عمسنت هاي قابك يقول عيسو دور الشدة لبدا كن إيو لباتنك والفل أيوه إن أي دلك كدعضو يدو عيسو ولي دولد شاعين إيو قدرة دول شوين كمضح بنا ayaa iga muuqda Soomaaliya doorashadeeda ayaa waxa ahayd waxa kaliya ee ilaa hadda ma taana Soomaalida ay heshiis ku ahayd inay doorasho dhacdo ee laga soo bilaabo Imbagati ee laga soo bilaabo ee halkan ee xilligii ma taana 2012 2016 ee waxa sida nabadgelyada leh isugu soo wareejinayay xukunka ayaa ahayd doorashada in doorashada dib u dhac iyo mataana noocayda mar walba waa isku qaban jiray laakiin nooc dib u dhac ma jirin hadda marka walaac aan muujinayna ayaa ah in mataana loo hanqaltaagay in waqti lagu darsado in aan mataana jidkii saxda ahaa loo mareynin oo aan lagu guudareystay in Soomaalida iyo umad Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo qof walba inuu codkiisa dhiibto marka walaacaas ayaa iga muuqda laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda gacanta ku hayaan guddi ad hoc committee u saareen arrimaha doorashooyinka dhaqdhaqaaq wadaan laakiin hadii aan backup siyaasadeed oo culus la soconin ee dabcan baarlamaanka aniga waxaan aaminsanahay guud ahaantiis waa la uuriyamiyay xukuumadda hadda jirta ee ma ahan baarlamaan oo dadkii Soomaaliyeed maanta ay dhigi karaan madqaan anaga xukuumadda waxaan idin kaga wadnaa ilaa ma muuqdo guud ahaanba labada aqalba laakiin hadana ayaga waxbay wadwadaan hadii warkooda la maqleeyo ee waxay ma taana tala keenan aan aragno marka baarlamaanku fasax ka soo noqdo insha Allah waa gartaa arintaas hadda aad ka dhawaajisay ee horta waa mid aad ku wada heedaysantiin laakiin xagee dibka xaguu ka jira ma xilibanadii xageed ayuu ka jira ma dhinaca xukuumadda maxaa keenay in baarlamaankii howlihiisa ay qabsan waayaan doorashada dabcan xukuumadda ayaa u xilsaarnayd inay agaasinkeeda iyo siyaasadkeeda la keeno oo amniyan dhaqaale ahaan farsama ahaan inay mataana ka soo shaqeyso baarlamaankan ay horkeento dabcan marka taa xukuumadda ayaa eedeeda iska leh laakiin baarlamaan shaqadiisa muxuu u gudan waayay in hadii la yiraahdo dhowr siyaabood way ka iman kartaa baarlamaanka xubnihiisa oo dabcan ku yimid mataana qabaailo iyo nin walba shakhsigiisa xisbi iska haddii xisbiye lagu joogi lahaa dabcan nidaam waa nidaam sanan lahaa baarlamaanka haba ahaatee baarlamaankii 9aad asoo saas ah ayaa haddana heebadii iyo sharaftii baarlamaanka u haystay culayska baarlamaanka Soomaaliya uu yimid waxa mas'uul ka ah xukuumadda hadda jirta iyo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo ayaa ka mas'uul ah sababtan saa u leeyahay waxay tahay waxaa la weeraray mas madaxa laga dilaabaa la yiri waxaa la weeraray oo madaxa laga dilay baarlamaankii golaha shacabka oo ahaa golaha soo jireenka ahaa isla markaana xukuumadda mataana ay u haysnayd marka jawaari baa xilkiisi oo waxaa looga tuuray xoog ah iyo dhaqaalihii xukuumadda iyo umad Soomaaliyeed awood siyaasadeed looga tuuray mursal baa hadda la khalkhalgeliyay oo xabsi guri la dhigay dimuqraadiyadii baa halis la geliyay baarlamaanka halis la geliyay intaas haday la arkay qof iska caadi ah oo ma aragtay xildhibaan iska ahaa markii gudoomiyihiisi uu asaga ku caban lahaa ba mataan sida loo galay waa iska dareemaysa marka baarlamaanka waxaa nuxur ka qaaday oo dhulka dhigay waa xukuumadda hadda jirta marka talaabadii lagu qaaday gudoomi mursal waxaad islaadahay waa fariin xukuumadda ay diraysay waxaa ka horeysay gudoomi mursal gudoomi jawaari ayaa ka horeysay gudoomi jawaari waxaa lagu riday waaw iyo xoog xukuumadeed iyo dhaqaale xukuumadeed ayaa lagu riday waxaa daba raacday waa uu soo kabsan lahaa baarlamaanka gudoomiye ayaa la keenay si dimuqraadiya loo doortay asagina sida markii dambe dhaqanka loola dhaqmay waad arkayseen dabcan ma taana in la go'doomiyo oo xalwaanadiisi ay u tagi waayeen oo korontadii laga jarto oo dhibaato loo geysto ayaa meeshii ka timid hadda marka dabcan baarlamaanka Soomaaliya waa iskan dhiraahnaa laakiin baarlamaan Soomaaliyeed oo xukuumadii challenge gareen kara oo dhihi kara la xisaabtami kara meeshii kuma ogaaniga waa gartay dalka waxaa ka jirto xisbiyo dhowr ah inkastoo qaarkood shahaadadii aqoonsigoodii guddiga doorashooyinka ay siiyeen marka ma isleedahay dalkan konton iyo dhowr xisbi waa u qaadi karaa
طبعا كنتني دور حزبي نوال بواس شرحي ايو وان ربطان ايو باكو جلس سياسة داد لكن شرعيقا دور شوين كاد دل صبر بروس كريا حدي وبرلمان كو انسحيو ايا شيق ايا حديد ايا شرعيقي حزبي ايا هرولو انسحي ايا حديد ايا ان حزبي كستا شروض ايا ادكسن سيكم الگار ايا لو ديوان قري لكن شروض اه طبان كن او مطعان قف او موادين او ديوان قشن ايا كهو ريسا ساقال قبل اينا حفيسي كليهنا كهو ريسا وحا مركة قدام بيسان الو كالسار ايا ارنت اه ان ugiran boqolkiiba wax xilbanaanada ay ku yeeshaan xisbi walba uu ku yeesho tusaale ahaan hadda boqolkiiba 7 ayaa la soo jeediyay 18 xilbanaan waay hadii aanay 18 xilbanaan golaha shacabka ku yeelanin xisbi ma noqonayo oo jira kumeel gaar waa iska diiwaan gashanaan kara laakiin xisbiyada shuruudahaas ay u degsan qof walba oo Soomaaliyeed hadda maanta xaq uu leeyahay shuruudaha kumeel gaarnimada waa iska fudud yihiin inaad is diiwaan gelisid inaad dastuur sameysid inaad qaab dhismeedkaaga sameysid waa iska fudud tahay aniga adiga iyo qof kale ayaa maanta sameysan kara saddex qof waxa ka bilowda maanta way sameysan kareen laakiin shuruudahi oo u baahan dabcan in wax badan oo kale la hirgeliyo marka leey 10,000 oo codbixiyaal marka leey waa in horta dadka la soo diiwaan gariya dad diiwaan gashan ayaa adiga aad diiwaan gashan kartaa oo memberiskaaga ku darsan kartaa marka in way fiican tahay guud ahaan hami loo yeesho siyaasada isla markaana loo dhaqaaqo dhanki xisbiyada oo beelahi iyo wixii hore noo matqaana ragadii laga guuro hadana wali uma diyaarsan oo wadanki waxaad moodaa inuu dhibaato badan ka jirto oo aan heshiisyo badan oo muhiim u ah laga gaarin doorashada hadda soo socotana dabcan su'aalo badan ayaa ka taagan sida uu xisbi matqaana uga qayb qaadan karo waagartay aan daawadayaal weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka dalsan xaruntiisa dhexe muqdisho barnaamijka madasha baarlamaanka ayaa daawanaysaan qaybihiisa dhexe ayaa ku dhex jirnaa todobaadkan waxa martay ugu ah senator xuseen sheekh maxamuud xogayaha gudiga dastuurka labada aqal senator aan kaan aad cilmiya waxaan ognahay oo jirtay bishii la soo dhaafay doorasho ayaa ka dhacday kismaayo ilaa iyo haatan xukuumadu ma aqoonsan wixii dhacay ismaayo ilaa dhul madaxweyne ayaa ismagacaabay marka iyaduna siday kula muuqataa maadaama mataladin aad matashaan sanataladina gobolada waa maasantahay dabcan kismaayo iyo wax ka taagan waxaan dhihi karnaa waa natiijadii maamul xumada hadda jirta oo ma aragtay dhanka xukuumadda waan ka xunnahay inay mataana meeshaas aanay maatqaana sidii la rabay hadda socdin inkastoo dabcan axmedoobe la doortay baarlamaan sharci ah uu jiro axmedoobe sharci lagu doortay haddana qalalaas sahal gelinay dhibaatooyinka lagu hayo aadan ugu xunnahay in mataana Soomaaliya maanta uma baahna in midna meel lagu xayiro hawadi laga xirto midna mataana maxay ahayd toole meeshiisa loogu tago loo joojoobo mid kale mataana la yiraahdo laga aamuso uma baahna odaytinimo inaba doonimo u baahan tahay in la isu keeno waxaan aad uga xunnahay marka laga soo tago habdhaqanka xukuumadda ee guud ahaan doorashooyinkii ka dhacay Jubaland hadda u dambeysay iyo doorashooyinkii kale ee Koonfur Galbeed ka dhacay nafteeda sida loola dhaqmay marka laga soo tago in shacab Soomaaliyeed maanta la yiraahdo hawadii laga xirto oo dhulkiina awl ay shabaab ka xirteen shabaabna dhulkii ka xirteen dowladiina hadda ma taqaan hawadii diyaaradii bay ka xirtay marka waxaan dhihi karnaa ma dowlad kale oo meel kale ku taala geeska Afrika ah Jubaland ah mise ma taqaan dowladii Soomaaliya ay fikriyada qaldamay waxa aan isweydiinayna baarlamaan ahaan iyo shacab ahaan ayaa taas ah marka arintaas uu arin mataana Soomaalinimo ma ahan arin oo wadaniyadii madaxweynaha u sheeganay ma ahan siyaasiinta is eryadaano laakiin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo oo qofkii maanta kismaayo ka baxaya oo dhoobley oo dabcan 30 daqiiqo wax ka yar loo soconayo aadaya waa inuu muqdisho yimaada bal maxaa mataana laba kale ilaalinaya dhoobley iyo kismaayo dhexdeeda wax ku jira ayaan garan weynay marka arinta yaan la siyaasadeyn shacabka iyo dhaqaaqiisa iyo xurriyadiisa isku socodka oo dastuuri ah in la siyaasadey aadan waxnahay waana cawaaqib xumo ayaa ka imaanaysa waa gartay laakiin tan shacabka markii aan meel ligno dowlad goboleedyada naftirkooda markii loo eego ay ka badbaadiyeen soo lama dhihi karo tusaale markaan soo qaadano dowladdan hadda tan iyo markii la dhisay waxay aad ugu mashquushay maamul goboleedyada madaxweynihii koore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo kale Shariif Xasan oo kale Axmed Madobe oo kale dhibaatada ka dhex jirtay waan ognahay iyo dalalka dariska ay shirar ku qabsan jireen oo xukuumadda ay guluf ama dagaal kula jireen sida aan ka warqabno dowladdu haddii aysan sidaas samayn lahayn soo lama dhihi karo culayskii waa uu ku sii socon lahaa xalka ayaa sidan ku jira waayo dad isla jaanqaado markii la helo sida hadda aad ii sheegtay Koonfur Galbeed dowladda ayaa loo haglayaa Hirshabeelle sidoo kale galmudugada doorasho ayaa ka socda haddii aysan dowladdu helin dad la shaqeeyo
مسي شقين كر سلام عليك وما سنت سؤال في عنوان سو ما ردنا واحد سقى قلدن أيام يشانسة هدي أنا جي أديك واحد نقدر حيان ما أنا أديك مقوني وحوك كقدر ضرو مسئين واحد نقدر حيان كون هذا النون سلم معه وأن كون حاجونه ماشانس واي ماش سؤال شوي كتاعنت سؤال كم تاعنا دولة قبل هذه دي هبدأ كنكوده وحياة قلدن إلي كجيران سؤالنا كم تاعنا حكومة دانسي أتمد علاس كإني سارتي دت كان حوك وشيعو أو كات كو annaga waxaan leenahay ka baarlamaan ahaan ka masuuliyiin Soomaaliyeed ahaan waxaan leenahay in meeshan ina dadka xoog ma taana ku maqoonayso waxa ka muhiimsan waxba dadka ka dhaxeeya miiska imo dastuurkii Soomaaliyeed oo leenahay wariyaha heed ahay awoodana isku haysataan halkaan ay ku dhex jirtaa kaalay madaxweynuhu dadkii u yeeray